warnimo iyo waran helo waa siin sheegay abdiweligaas shalay diyaaraha ka qaadan lahaytay gaalka ayaa ya diidi mayn diidi miyaraasanahe boorsiyaal wiina wardidi may laaray boorsiyaalku ay baaroy ka dambe lay kor diyaarad ya laari wallaahi la baari ma hayo oo billaahi la taaban ma hayo yaaren nimam madalinaa waana goradaw reed gaalka ayaa boorsilaha wada mal baaraw langidiidi lan ragay waayay aan diyaaradana diidana ma aheen hobe lan baarana maynin kora waaren gaalka ayaa ku booyay dad baalin yow warriyood waan tahay madaxweynaha ee Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi wuxuu tagay waxa weeyaan sababa marka kaligiina muu tagine maxaa abdiweligaas isla waa la wacay oo waxa la yidhaahdaa sababa degdeg ku imow waxaana lagala hadlayaa labadoodaba arrinka ka jira tukarag inaan dib laydu ku arag haddii kale nagaraaj aan dhinow oo buldan aan dhinow oo Soomaaliland aan dhinow ula tinow soosino war meesha madaxweynayaasha iyo madaxdii oo dhan ay isugu timid oo dhuu samareed waxaan la ogaaday madaxda dalka oo dhanba inay galmudug ka soo jeedo madaxweynuhu waa galmudug raysal wasaaruhuna waa galmudug gobortooraha gobolka banaadirna inta tegay dhuu samareedba wuxuu yidhi aniga dhuu samareed baaba ku dhashay uu yidhi war cadoolinkaasba uu ku soo koray dhuu samareed marka nimayo maxaana loo wareerinayay dadku hadday meel ka wada yimaadeen ma un meel u wada socdaan war dhawankuna way dhagansay lama ma asdiidi mudugaa ka dhaladi iyo inay meeloo taladaan isla horsadaasa lama ma asdiidiyu adeer warkadaa ku hadlaysaan qaranka Soomaaliland ayuu gaf weyn ku yahay madaxdanaga Soomaaliland ee lagu sheegayaana maba garanaysa galmudug wax la yidhaahba war axmed madowe inuu tawaa ku curdaad aawo shariif naftiis masali garuun gaabal langa duubani ma maseeda fadna war nimayo warba idii hayaa xala nin Puntland ka soo jeedo ka hadlayay tukarraq oo sargaal ka mid ah Puntland ah waxa uu ku hadlayay waa la yaabay waxa uu aan inuu caboon dagaal oo xabadaba caana mooda waxa uu yiri ma taqaanaa haddaan Soomaaliland oo dhan soo qabanaynaa waxaanaha niman dagaalka iyo xabadda maalin walba ku dhex jira nimankan caana iyo barafka ka dhargay waan soo xirxiraynaa bay yidhaahdeen baadar wariyaasi balaasacaana joogay ee iska soo qoray tukarrag waa ugu dagaalamay sheegayey adeer maanta hansigii ninta ku cabayaan ee Soomaaliland nimayo ani waxaan la yaabin Puntland iyo Soomaaliland walaalo waay halkaas laana u dhexeysaaye maxaanu u dagaalantaa marka aan shaab la mood maxay isku dagaalayaan mar aabba hoodna sidaan waay waxna nisteena ni day wadi yahay marka waxaan la yaabnaa oo laag ma joogo nis ma kala cisto maxa warneyo waxaan la yaabay koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo galmudug laanka waxa loo reebay wari ahaan asay wadani uu laanka li sheegay oo af ingiriisi uu warnimayo waxaan la yaabay askari furunta hore dagaalka ku jira ayaa xaaskiisa waxa idaacadda ka maqashadeysa wasaaraha dhahaya ciidanka mushaaraadki waad siin kadibna odaygeedii ayay u cabtay waxay ku tiri mushaarkii waad qaadatay manaa kalaad ku qabtaa mise waad ku qaysaa marka wuxuu yidhi raysal wasaaruhu lagu diray xaasaskeenna hadduusan mushaaraadkana siinaynin almiina afkiisa anaga reebto maxuma xaalkii xamaryaali waay wari afka walka reebay raysal wasaaraha walusan dhiibna dhiibi yaray war hoosha umadda lahay hadalka u weyn waryaha waa gardabantaan waryaha hadal badan wadaa xaama buux waryaha war todobi labaatan sano kadib mushaaraadka toos baa loo dhiibaa war adeer ciidanka Soomaaliland mushaarkoodana aad sheegayso maalin keliya kama baaqdo oo waa la siiyaa waraa itoobi ma siisa mushaarka ciidanka Soomaaliland may itoobi ma siisa Puntland ba siisa adeer warkaas waa warka xabsiga lagu galaa adeer oo waa u dhiman doontaan ani waa yaabiye ololaha oo raadi kulmi oo maalinka suwanan bilkhash maanan bilkhash dahaya warleen daldalana maalinka qaataa ii sheega bo waraa aan hel walan reebado hay meelaha bililagana warkaan ku riinadi madun war war maxaa laga bilqaysaa umadu ka batay nagar fagni waraa miyey rekord warya